arrintan ayaa ka dhigtay milyaneer qofna ma rumaysan karin markii hore. maanta waxaan idinla wadaagayaa filin soo baxay 2011 oo lagu magacaabo The Billionaire. Tob waa wiil yar oo 19 jir ah oo raba inuu bangi ka qaato $300,000 si uu ugu dhiso warshad. maamulaha bangiga wuxuu weydiinayaa sababta uu deynta sidaas u badan u rabo isagoo 19 jir ah, halka uu Tob bilaabayo inuu sharaxo waxa ku kalifay in uu deynta qaato. markii uu dhigan jiray dugsiga sare waxa uu lahaan jiray alaabo gaar ah oo dhif ah oo markaa uu ku gadi jiray lacag caadi ah. tanina waxay ka dhigtay nin lacag haysta oo xitaa gaari gadan kara, wuxuuna lacagta u qasaarin jiray inaysan maanta maalin ka dambeyn. kuwa iskoolka la dhigta xitaa way ka masayri jireen, xitaa qof ayuu samaystay, waxayna u bixiyeen Tob wiilkii xumaa, waayo wuxuu rumaysnaa inaysan shuruucdu qaban karin. isaga waalidkiis ma aysan jeclayn inuu game ka dheelo, oo waxay rabeen inuu waxbarashadiisa ku mashquulo oo uu lacagta qasaarada ka daayo. markii uu qalin jabiyey kadib wuxuu ku guuldaraystay inuu galo jaamacadda dawladda, mana uusan kala jeclayn oo gamekiisa ayuu iska dheeli jiray. inkastoo lacagtiisa oo dhan uu alaabo ku soo gatay oo uu lacag la'aan noqday, misna Tob wuxuu ku fiicnaa gorgortanka markii uu wax gadayo si xoogaa dheeriya ugu sameeyo. inkastoo uu naftiisa ku filnaa oo ismaarayn jiray, misna waalidkiisa kuma aysan faraxsanayn inuu geli waayay jaamacadda dawladda maadaama ay lacag la'aan yihiin. isagoo go'aansaday inuu caawiyo waalidkiisa, waxa uu lacagtiisii u dambeysay ku soo gatay DVD raqiis ah oo Shiinays ah si uu dib ugu sii iibiyo. nasiib darro uma aysan shaqayn, waayo dukaanlihii waxa uu ka soo gaday alaab kharaabsan, inuu ku celiyana wuu ka diiday. Tob markuu aabihiisa arkay inuu fashilmay, wuxuu ku waaniyey inuu waxbarashadiisa dib ugu laabto oo uu caalamka runta isku diyaariyo. lacagtii jaamacadda ayuu siiyey, laakiin Tob waa uu ka diiday, mana uusan rabin in uu qiro in waalidkiisa ay ka saxan yihiin. taas bedelkeeda waxa uu xaday siliska aabihiis, waa uuna gatay si uu jaamacadda Brevard ah u galo. fasalkii ayuu tegay, laakiin waxa uu ku fakari jiray sidii uu siliska ku soo celin lahaa, sidaa darteed waa uu gogoyn jiray iskoolka. wuxuu go'aansaday inuu tago meel lagu soo bandhigo mashiinada cuntada lagu sameeyo, wuxuuna ka helay mashiin xiise leh oo sameeya lowska fornaysan. waa suuq aan weli laga sahmin Thailand. markaasi ayaa wuxuu go'aansaday inuu ku koreeyo 1500 bishii. waalidkiis uma bogin fikraddan. dadka dariiqa cuntada ku gada ayuu ka bartay sida lowska loo kala haadiyo oo loo nadiifiyo oo udgoon looga dhigo, oo markaa uu lowskuna lambarka koobaad uga noqdo suuq. xitaa waalidkiis oo markii hore aan fikraddan soo dhaweyn waxay arkeen in lowskani fiican yahay. Tob dukaan yar ayuu mool ka dhex furtay, adeerkiis ayuuna la furtay, laakiin waxa ay dhibaato ka haysatay sidii lagu soo jiidan lahaa macaamiisha. markuu saaxiibtiisa la soo adeegayay ayuu arkay khidad yar oo ay isticmaalayaan ganacsatadu si ay u soo jiitaan macaamiil badan. fikradiisu waxay ahayd inuu dukaanka meesha ka bedelo, laakiin ma aysan shaqayn oo waxba uma tarin. Tob shaqadii jaamacadda iyo casharadii kuma uusan fiicnayn, ilaan waa nin mashquulsane. mar ayaa iyadoo imtixaan lagu guda jiro ayaa wuxuu kala go'aansanayaa inuu telefoonka ka jawaabo iyo inuu banaanka uga baxo fasalka. markaa wuxuu go'aansaday inuu adeerkiisa telefoonka ka qabto. aakhirkii ganacsigii waa kala kacay. si uu faa'iidadiisa u sii badiyana waxa uu furay laamo kale. saaxiibtiis waxa ay maqashay in jaamacadda uu gogoynayo, markaa waxay ka bariday inuu ka fakero mustaqbalkiisa, waxayna rabtay in uu tuuro iskana daayo fikradda lowska. xaaladdu waxay sii xumaatay markii ay mashiinadii qiiq soo saareen oo ay moolkii wasakheeyeen. markaa moolkii waxay go'aansadeen inay qandaraaska kansalaan, laamaha oo dhanna laga daadgureeyo. isla markaana waalidkiis waxay u sheegeen inay rabaan inay Jayna aadaan oo ay la noolaadaan walaashiis iyo walaalkiis, waayo waxa soo wajahay dhaqaale la'aan xun. waxa uu u sheegay hooyadii inuu wax yar eegayo, bal inuu wax hagaajin karo, laakiin islaantu ay ku madax adeegtay. isagoo laga qaadayay sawirkii baasaboorka ayuu ka kacay meeshii oo u sheegay waalidkii inuu joogayo. inta uusan Jayna aadin ka hor, aabihiis wuxuu u sheegay inuu lowska iska daayo oo waxbarashadiisa dhammaysto. intaas kadib Tob waxa uu ogaaday in gurigiisa loo dhigay rahmad oo uu bangigu la wareegi doono. saaxiibtiis waxay u malaysay in uu khiyaanayo oo uu naaga kale uga mashquulay, laakiin runtu waxay ahayd in uu ganacsigiisa jeclaa, cid kalena uusan waqti u hayn. markaa hab ayuu siiyey, waana uu raali geliyey. isagoo gurigeeda u sii wado ayaa ay waxay siisay dhirbadeed duban oo laga keenay dibadda. markii uu cunay way la macaanaatay, wuxuuna ku fakaray inuu ka dhigo fikradiisa
ganacsi ee xigta. Professor ayuu weydiiyey sida dhirbadeeda lagu kaydiyo bacdeeda ama kartoonka lagu gado. Professorkii waxa uu sheegay inuu u baahan yahay mashiin oksijiinta ka nuuga oo banaanka uga saara bakteeriyadana ka dila. Wuxuu go'aansaday inuu bilaabo ganacsigiisii cusbaa, wuxuuna joojiyey inuu kireeyo mashiinka lowska, wuxuuna soo gatay qalab dheeri ah oo cusub. nasiib darro isku daygiisii ugu horreeyay waa uu fashilmay. dhirbadeedii dubnaydna waxay u dhadhamaysay kharaar. alaabtii elektarooniga ahayd ee u taalay ayuu iibiyey si uu u soo gato dhirbadeed kale oo cayriin ah. inkastoo uu adeerkiisa ku qanciyey inuu waalidkiisa Jayna u raaco, misna iskama uusan dhiibin riyadiisii ahayd inuu ganacsigiisa dhiso. habeen iyadoo duufaan dhacayso, Tobna uu guriga u sii socdo, odaygii adeerkiisa ahaa shil ayuu galay, waxayna noqotay in isbitaalka loo qaado oo lagu hayo. isla habeenkaas bacdhirbadeedii ayaa dhulka ku soo dhacday, waxaana ku da'ay roob oo galay. Tob wuxuu sii waday tijaabadiisii adeerkiis la'aantiis, laakiin nasiib darro weli waa kharaar dhirbadeedii. kaydkiina waa uu ka dhammaaday oo wuxuu soo qabtay kartoonkii ugu dambeeyey, wuxuuna arkay marka la shiilo inay macaan tahay bahashu. Tob adeerkiis ayuu isbitaalka ku booqday, wuxuuna dhadhansiiyey dhirbadeedii, wuuna ka helay. waxay dib ula soo noqdeen booskii ay moolka ka deganaayeen. dadkuna waxay saf u gelayaan si ay wax uga helaan dhirbadeedan. aad ayuu u mashquulsanaa, hooyadiis ayaana waxay soo xasuusinaysaa inay tahay dhalashadiisa. markii uu aabihiis wacay, waxa uu odaygu u sheegay inuu semesterkan soo socda Jayna yimaado oo uu xoog wax u barto, wuxuuna u sheegay in qoyskiisa lagu leeyahay $1.2 milyan oo dayn ah. gurigii Tobna waxaa la wareegay bangigii, isagoo ku fakaraya in wax kasta haddii uu sameeyo uusan lacagtaas oo dhanna bixin karin, ayuu ku laabanayaa jaamacaddii. macmacaan yar ayuu ka soo gatay 7-Eleven-ka. isagoo sii socda ayuu garowsaday inuu ku iibin karo alaabtiisa dukaamada waaweyn ee waddanka sida 7-Eleven intii uu isagu kabar samaysan lahaa. maalintii xigtay, Tob waxa uu booqday xarunta ugu weyn 7-Eleven, wuxuuna u soo bandhigay alaabtiisa. agaasimaha xarunta waa ay ka diiday, waayo dhisaynka bacda ay ugu jirto ma fiicnayn, qiimuhuna waa uu badnaa. marka kale gabadhii saaxiibtiis ahayd waxay tustay weji niyad jab ah, waxayna u hadlaysay sidii inaysan guushiisaba rumaysnayn. waxay ku tiri, ugu yaraan wax baro, waalidkaana lacag weydiiso, laakiin waa uu ka diiday. maalintii xigtay, Tob wuxuu weydiisanayaa naqshadeeye magaalada deganaa inuu bac ama kartoon u naqshadeeyo. markii uu bacdii ka soo bedelay ayuu kula soo noqonayaa xafiiska agaasimaha, laakiin maalintaasi aad ayaa ay u mashquulsanayd, in badan ayuuna sugayay. aakhirkii wuu isdhiibay, alaabtiina waardiyaha ayuu uga tegay. kadib hooyadiis ayuu wacay, wuxuuna u sheegay inuu Jayna imaan doono. qaar shaqaalaha ka mid ah ayaa waardiyaha ka soo qabanaya bacdii. nasiib wanaag, alaabtiisii waxaa jeclaanaya shaqaalihii 7-Eleven. xafiisku wuxuu Tob ku martiqaadayaa inuu la kulmo agaasimayaasha. shirka intii lagu guda jiray, agaasimuhu waxay Tob ku ammaanaysaa inuu sameeyey macmacaan fiican oo macaan, waxayna intaas ku daraysaa in laga rabo in uu soo saaro 72,000 oo bacood si uu u noqdo wadaag ama bartender. waxay ku sii dartay in warshadiisa xagga fayadhowrka laga baari doono, waa uuna ku raacay shuruudahooda, wuxuuna soo aaday bangiga. wuxuu ka codsanayaa bangiga 300,000 oo dayn ah si ugu maalgeliyo warshadiisa cusub. maamulihii bangiga wuu ugu hambalyaynayaa shaqada, laakiin waa uu ka diidayaa codsigaas markii uu ogaaday inuu yahay 19 jir kaliya iyo in qoyskiisa lagu leeyahay dayn aad u fara badan, gurigoodana la xaraashiro. isagoo dareemay inuu guuldaraystay ayuu aadayaa xarunta baasaboorka, wuxuuna goosanayaa tikid diyaaradeed oo Jayna ah. gaarigiisii ayuu iska gadayaa si uu dib ugu soo ceshado siliskii aabihii, laakiin waxa uu ogaanayaa in la khiyaanay, waayo $3,000 ayuu ku gaday, laakiin qiimihiisa runta waa $100,000. dukaanlihii ayaana biskoolad ku baqsaday si uu u rumeeyo ballanqaadkiisii ahaa inuu siliska soo celin doono. wuxuu isticmaalayaa dukaan duqa oo ay reerkoodu lahaayeen oo warshad ahaan loo xirtay.
shaqaale ayuu qortay lacagtii u hortay oo dhanna waxa uu ku soo gatay alaabtii wax laga samayn lahaa wuxuuna u ballan qaaday dadkii guriga u xirnaa inuu lacagtooda waxay ku harsan wada siin doono haddii uusan wadan siinna uu xabsiga geli doono maadaama uusan waqti badan siin jirin wuxuu arkay in saaxiibtiisa ay heshay qof kale waa uu ka xumaaday waayo way jeclayd oo isaga ayaa ka durkay diyaargarow badan kadib warshadii waa diyaar agaasimihiina waxay la imaatay baare kuma aysan farxin nadaafadda warshadda waxayna arkeen inuusan ku habboonayn qandaraaskan agaasimihii waxay u sheegtay in arrintani ka soo wada hadli doonaan natiijadana ay la soo wadaagi doonaan kadib markii ay xaliyeen mashaakilkii warshadda Tob wuxuu helay aqbalaadda agaasimaha aad ayuuna u farxay Tob waxa uu badiyay wax soo saarkii si uu u gaaro nambarka laga rabay isagoo raba markaa inuu geeyo alaabtii ayuu adeerkiisa habsiiyay wuuna u mahad celiyay wuxuu kale oo yiri haddii aan markan guul daraysto waxaan yeelayaa rabitaanka waalidkayga oo waxaan aadayaa Jayna waxna ka baran doonaa waayo wax kasta uu haystay ganacsiga ayuu geliyay waxna uma harin markii uu tagay keedkii maamulihii keedku wuxuu yiri alaabta hal saac ayaad la soo daahday lamana aqbali karo wuu ku calaacalay wuxuuna ku yiri wax badan baa iiga baxay alaabtan maamulihii keedka waa uu ka naxay wuuna ka aqbalay isagoo niyadda u dhisan tahay ayuu wacay aabihiis wuxuuna u sheegay inay ugu dambeyn ay guriga imaan karaan kadib 2 sano oo uu la shaqaynayay 7-Eleven Tob wuxuu bixiyay deyntii qoyskooda lagu lahaa Tob sidoo kale wuxuu codsaday 12 milyan oo dollar oo deyn ah si uu ugu balaariyo warshadiisa wuxuu haystay in ka badan 2500 oo shaqaale wuxuuna dhirbadeeda u dhoofiyay qiyaas ahaan 27 wadan oo adduunka ka mid ah markii uu 26 jir ahaa wuxuu kuuriya ku lahaa beer dhirbadeed wuxuuna sameeyay sanadkii 2010 iib gaaraya 43 milyan oo dollar haddii aad iska dhiibtid riyadaada waa marka ay baabi'i doonto ugu dambeyn waa ku mahadsantahay daawashadaada